بسم الله الرحمن الرحيم كسوطا دمان ورد سياسة دلقا وشيدو تيين تا ندام كهوبين تا تردا كونك قف يحفي سيادة ورد سياسة دلقا مودان ايال يمروين تحراء قوانك شركة كودية ديوانقلين تا ورد سياسة دا يأنسحين تا اسحاب تا قرانك ايكو تاريخي سن شان يلاباتن كا اكتوبر لابدا كون يلابي يلاباتن iyada ku dhigo diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ka duuleyso qiimeyntii guud ee ay ku sameystay hanaanka hawsha tirinta iyo xafiisyada uga fushay gobollada awdal maroodi jeex iyo saaxil markaan isla xaqiijinay inay jiraan arqalado ka muuqda qaabkii ay u dhaceen hubinta madax ka tirinta ee gobolka awdal maroodi jeex iyo saaxil iyadoo ujeedadu tahay in la tayeeyo nidaamka hubinta tirinta kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda waxay ku dhigtay diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku soo saareen habraacan kow waxaa la farayaa dhammaan ururada siyaasadda xubnaha ay doonayaan in madax ka tiriska loogu sameeyo inay ku urursadaan goob leh dayr waxaana reeban in tirada lagu sameeyo goob furan lambar labo waxaa la joojiyey nidaamkii kala horeynta ee hore loo adeegsanayay waxaana qaabka kala horeysiintu noqonaysaa in hal mar la israaciyo tirinta goobaha masaafo ahaan isku dhow lambar saddex hawsha tirintu waxay si toos ah u bilaabnaysaa sagaalka subaxnimo waxaana la farayaa dhammaan ururada siyaasaddu inay diyaar ahaadaan saacaddaas nambar afar waqtiga tirinta waxaa la joojinayaa bixidda iyo soo gelidda goobta la tirinayo nambar shan xilliga lagu dhex jiro tirinta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay tirada xubnaha joojinaysaa gobollada togdheer iyo sanaag markay marayso tiradu kun qof halka gobolka sool tirada lagu joojin doono 400 oo xubnood marka la marayo nambar lix urur siyaasadeedka baalmaro qodobada kor ku tilmaaman waxay ku dhigtay diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u diiwaangelin doontaa inaanu raacin nidaamkan sidaas darteedna suurageli mayso in la tiriyo wabillaahi tawfiiq allah mahadle صاحب معاك كو دعي صاحب انت ريت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبيل كيسو في عيسا حيو وكيشي سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بانكرتا شن بات كوش بانكرتا شن يتون بات كوش بانكرتا لباتن بات كوش بانكرتا meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyeyashwan meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax in shaaha cabayn wada la isticmaali karto waad maasantahay ka warran caradi ma ka baad aad iyo aad aad iyo aad maasantahay sax waxaad doonto ku daawo